umusha waxaanu ku qaadnaa awr haday suurobi weydo halkeeday ku taqalusta deegaanka Soomaaliland kamid ay waxyeelo u geysteen roobab duufaan watay kuwaasi oo aan war iyo ogaansho laga qabin muddo ay ku jireen xaalad go'doona halkani waa deegaanka Hugufo ku yaala xadka dhinaca Waqooyi ee gobolka Togdheere isla markaasina ka tirsan degmada Gabogabe ee gobolkaasi waxaana loo maraa dowga Mariye kaasi oo aqbad badan ka jirtay muddooyinkii u dambeeyay kadib markii roobabkii duufaanada watay ay dhagaxaan waaweyn ku xanibeen jidka loo maraayo deegaankaasi waxana sidoo kale dadka deegaanka oo hadlay ay cabasho ka muujiyeen baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarasho la'aan caafimaad darro baahsan iyagoo ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland inay gurmad degdeg ah u fidiso jidkana u furto bulshadaasi ku dhaqan deegaanka Hugufe aan aad iyo aad uga cabanayna oo aan go'doon ka nahay wadada ma laha meesha leeyahay Huguf goob caafimaad ma ay laha mana iman sidii Soomaaliland u dhalatay wax cid umusha waxaanu ku qaadnaa awr haday suurobi weydo halkeeday ku taqalusta wax dawo la yaado ma helo caafimaad lama helo dawooyin iyo wax lamid ah wadada oo go'doon aanu ka nahayna waxaanu ku codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh aanu u codeynay ee noo ballan qaaday ee aanu ka dhursugeynay Muuse Biixi Cabdi inuu wax nagala qabto wadada soo aanu go'doon ku noqonay oo aad iyo aad aanu dhibi nooga haysato waa naga go'antay wadadu waa mihiye afar bilood kaare nooma soo marin ay degdeg wax noola qabtaan oo dumarka iyaga umula kuwa foosha kuwa dhaawaca ah waxaa lagu qaadaa awr ma lihin ambalaas ma lihin dhakhtar ma lihin dhexmarena dhexmara dowladdu deena wax nagala qabato oo si wacan dee nooga taageerto dhibaatooyinka badan caruurtu wax nooma dhigato daraaddeed dowgaasi wuxuu naasee sheegay deegaanku muddo shan bilood ku dhowdhow roobabka ayaa xiray wax gurmadana may helin sidaa daraaddeed baaqan maanta halkan u nimaado dareena waxa weeye wax ku jaabsan yahay madaxweynaha u dareyna wasaaradda daakhiliga u dareyna waxaan u dareyna wasaaradda waxbarashada waxaan u dareyna dadka caafimaadka inay dadka u baahan yihiin gurmad xaq walba ah in loo soo loo fud waxaan markaa baaq u dareyna waan soo jeedeyna ka codsanayna madaxweynaha in dadka waxqabadka ugu horeeya lagu daro in wadada loo furo in waxbarashada loo furo in caafimaadka loo furo in la badbaadiyo nafaha go'aya umulaha iyo caruuraha urkay ku sidaa ay dhalanaya in la badbaadiyo inta u dhaxaysa wadadaas ku xulay gabagabe iyo maarta ugu fidowga mihriya maarta ma aad u cadiman askaarkaysa maarta kamarda marka maarta ay ka muuqato sida taamaan bin aadama mar karin gaad aan mar karin walaba tan kiin waxaan ku jiray laba saacood oo baan ku soo jirnay aanu marin laa tan kiin gaad laa tan qosooda taas ay koskareysa maarta in maarta qodobada wada cadibantahay iskuulkeedu waa aragtaa muqaal kale ka muuqata dad xooli ba ka baxay dhibaato badan ba ka jirta ay horta markii hore waxaan ka codsanayna madaxweyne iyo wasiiradaada waxaan ku codsanayna inaad ka caawisaan wadada xidantay sababtoo ah duufaanadii waqtigii dhowe dacay baa ku dhacay halkan aan ka taagnay waa iskuulkeedii dabaylihii baa qaaday iyo wadadana waxaa ku dhacay dhagaxaantii cid alla cid uga gurmatay iyo cid alla cid u tagtay iyo meel alla meel loo soo maray waa la waayay madaxweyne baaqa waa ku soo gaarsiinay deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada ilaa hadda aanay gaadhin waxqabadka iyo waxtarka dowladihii kala dambeeyay ee Soomaaliland waxaana deegaanka ka muuqda baahi ballaaran oo taala maxamed matan gabalaax maxamed mooto aerial tv deegaanka Hugufe